aan ku bilownee daawadayaal dalka etoobiya oo aynu ogeen iny muddo aan waxba ka dhinayn bil u ka socday dagaalo aad u xoogan kuwaasi oo u dhaxeeyay ciidamada militariga ethoobiya oo ay kaabayaan maleeshiyaad yo kala duwan oo kasoo jeeda qoomiyada axmaarada sidoo kalena la sheegay in ay dagaalka qeyb ka ahayd dowlada dalka eriteria oo lafteed u qiratay ay ka soconayeen gobolka tigray islamarkaasina si weyn loogu xaaqmay iyada oo dhimashada dhaawaca iyo barakaca intuba ay aada u badnaayeen ayaa ugu dambeyn a u hogaaminayo abiy axmed waxay sheegtay inay guul rasmiya ka gaadhay dagaaladii aadka u cuslaa ee ka soconayay gobolkaasi muddo ka badan saddex toddobaad dowladda etoobiya ayaa shalayta waxa ay ku dhawaaqday in ay si rasmiya u qabsatay magaalada maqale ee caasimada gobolka tigrey iyada oo la sheegay t b l f na in ay iskaga baxday magaalada iyo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka tigrey ciidamada militariga etoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay hadda hareeraha ka joogaan قالا ذا مقرى إذ لم يركسنا أي كسوة يهين جرا ذا إيا ذا أول شيء يجيو إنسان إذا ما دوس التوص جدها وجو جل إنما ذا أي يجو سيجد قامتك وحيان مقالا ذا أي الله وسمين يام مقالا ذا إيا قي كلا كل دوان الدول ذا أي صورت جل أي غرح أي قاستي أي سرجال سريع أو كتر سنة إذا ما ذا مل تريق أو dhanka kale maanta waxaa ka jira magaalooyin badan oo ka mida dalka ethoobiya oo ay ugu badan yihiin magaalooyinka qoomiyadda axmaarada dabaaldegyo aad u xoogan oo lagu taageerayo laguna xusayo guusha ciidamada militariga ethoobiya ay ka gaadheen dagaalkii lagula jiray tb f magaalada adis ababa ee caasimada dalka etoobiya waxaa maanta ka soconaya ilaa iyo xalay todobaaldeg aad u xoogan kaasi oo lagu xusayo guusha ciidamada ethobiya ay ka gaadheen dagaalkii lagu qaaday maamulka gobolka tigray madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustapha maxamed cumar ayaa isagu ku sugan magaalada dis abaaba waxa uuna qeyb ka yahay dabaaldegyada xooggan ee la sameynayo isaga oo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka soomaalida islamarkaasina ay hareero socdaan gabdha kasoo jeeda qoomiyada axmaarada ayaa mustahe maxamed cumar la arkaya sidoo kalena calan gacanta ku wata oo ka qayb qaadanaya dabaaldega xooggan ee loo sameynayo guusha laga gaadhay t b l f لانكارال جنرال سار وقت جمع دمدي ملاتري جيتوبيا او الى حليتو لاشيجاي ان تي بي ال اف اي ايا هذا هلي وها او لاشيجاي ان لا قبنا جنرال بالجا ايا وحا او كهالي هول قلقي ايوة وذين ايا ورر الى حالي تبراه بلشدا لا ازلا دح سعدي او شيقي اي ان لقبت جنرال كنا وحا او او غور رين شيقي جنرال كو ان ان لقبان اساقا او ايه ان تاسي سي راعي اي ايه ان حب تاسي اشا لغا هلي اي ازلا اساقا اهي دا حالة دا دقال او بادن ايا عدو غلو اذيك سدا ايو يلي جنرال بالجا waxa uuna xusay in mid ka mida jenaraalla ay xukuumaddii hore ee dowladii deegaanka soomaalida ee cabdimaxamuud cumar cabdi ilay uu hogaaminayay ay gaadi u iibisay islamarkaasina ay naas nuujin jirtay sida uu sheegay uu xogtaasi faafiyey ah in jenaraalka la qabtay jenaraalkaasi uu sheegayo inuu bixiyey xog beeno oo ku saabsan in isaga la qabtay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa kooxda t b l f oo uu sheegay in khayaano qaran ay gashay soddonkii sano ee lasoo dhaafay dhanka kale wuxuu sheegay in t b l f aysan lahayn awood ay ku qabsato isaga iyo ciidamadiisa sidaasi darteed annaga ayaaba ka qabsanay oo magaaladii maqale iyo magaalooyinkii kale ee gobolka tigrayka la wareegnaya sidaasi darteed ma jirto awood ay inagu qabsan karto t b l f ayuu genaraalkani sheegay dhiga kale raisal wasaare etoobia abiye axmed ayaa maalinimada berito hadduu alleh idmo waxaa la sheegay inuu hortegi doono baarlamaanka dalka etoobia oo la sheegayo inay yeelanayaan kulan deg deg xaalada dalka etoobiya oo isbedel ku imaaday kadib dagaal soconaya muddo ka badan toddobo iyo labaatan maalmood oo u dhexeeyey dowlada abihe axmed iyo maamulka gobolka tigrey ayay dowladu sheegtay inay guul rasmiya ka gaadhay waxaana hadda dowladu ay bilaabaysaa sida abiya axmedba uu sheegay qorsho kale kaasi oo maamul loogua

dhanka kale ha weeneyda madaxweyneh dalka etoobiya oo lagu magacaabo sahle wogzowde ayaa iyaduna waxa ay u safartay dalka jabuuti ee deriska la ah dalka etoobia sahle wogzowdi ayaa safar shaqo waxa ay ugu anba baxday dalka jabuuti waxaana la filayaa in ay kulanla qaadan doonto madaxweyneha dalka jabuuti ismaaciil cumar gele xidhiidhka labada dal iyo arimaha gobolka iyo weliba xaaladda etoobiya ay ku sugan tahay ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan أنت دجال الله ذو أكس عن أيس الرسمية أو دجال أحمد كوك هذا الجبل كاتجريا يضع كلنا ذو كرنا أجر إن سراكل تراب ضنو دولة دل كجبوتيا إزلا مركزنا كسوج ذي قوم يدا تجريا أيد بوسو جيبوتي دولة دو من أيوابيا أحمد danka kale xaalada dalka etoobiya ayaa si weyn isha loogu hayaa halka ay ku dambeyn doonto dagaalka ka socda etoobiya ma ahaan mid ku dhacay si lama filaana ee waxa uu markiisi horeba kasoo bilowday isku qabsi dhanka awooda xukunka ah kaasi oo kasii daray markii uu xukunka kusoo booday raiisul wasaareha hadeer talada haya abiya axmed cali bishi abril ee sanadkii labada kun iyo sideed iyo tobankii dagaalka waxa uu dhexmaray abiya axmed oo wata ciidanka dowlada etoobiya iyo maamulka tb oo isagu u taagnaa tigre pible liberation fronti waxa ayna ahayd jabhad ku bilaabatay in ay ka gadoodo musiibadii bini-aadminimo ee macaluusha isu rogtay ee ka dhacday ethoobiya sannadihii kun sagaal boqol toddobaatan iyo afartii dhallinyaro u bada kuwa jaamacadaha adis ababo oo uu ka mid yahay malla zanaawi ayaa waxa ay ka tagtay waxbarashadoodii waxa ayna galeen hawdka si ay jabhad ahaan ugula diriraan taliskiisii dhacay xilligaas ee boqorayl

waxa ayna halkaasi kusii xoojiyeen isbahaysi ay aas aaseen markii ay howdka ku jireen oo ka koobna afar jabaadood oo la magac baxay a b r d f xukunkii ayay tartiib ula wareegeen waxa ayna isku ballaadiyeen gobolada etoopiya oo dhan <muchas> oo aan markii hore gacantooda ku jirin afar sanno kadib sannadkii kun sagaal boqol sagaashan iyo shantii waxa ay t b l f dalka kusoo rogeen xukun cusub oo ku salaysan federaalkaasi oo uu suurtageliyey inay ku wiiqaan awooddii gobolada oo si dadban looga xukumayay xarunta dhexe ee caasimada dalka etoobiya xukunka ay ku daaheen muddada dheer ayaa waxa uu suurtageliyey in ummadaha kale ee ethoobiya ay u arkaan t b lfn iyada keligad ay ka macaashtay awoodda xukunka dalka etoobiya taasi oo sababtay in ugu dambayn xaaladu ay meel xun gaadho dalka etoobiya waxa ay tib l f soo xukunto soddonkii sano ee ugu dambeeyay isla markaasina jabhado badani ay ku kaceen oo ay ku jirto jabhada o n l f oo iyadu kasoo jeeda dhinaca soomaalida iyo jabhado kale oo kasoo jeeda qoomiyadaha oramada axmaarada benshanguulka gambela iyo kuwo kale furfur badan ayaa lagu sameeyey t b l f waxaana lagula dagaalamay siyaabo kala duwan oo dal iyo dibad siyaasad iyo qori intaba waxaana iyada oo xaaladuba ay khadaadhahay dhintay hogaamiyihii dalka etoobiya malla zanawi ee isagu horjoogaha u ahaa t b l f ugu dambeyn waxay xaaladu gaadhay xilli t b l f ay xajin weydo xaalada dalka etoobiya isbedelle ayaa la sameeyey waxaana loo magacaabay raisul wasaare hayla marian dselenkaasi oo isaguna sii yhayn waayey xilka وحا اينا نقطة اغو دنبين ان لبدا كن كي ابي احمد لومك عبر رزلو زارة دل waxay isfahmi waayeen markii abiy axmed la magacaabay t b l f oo iyadu ahayd awoodaa xilligaasi gacanta ku haysay dalka etoobiya t b l f ayaa iyadu intii ay xukunka gacanta ku haysay waxay siyaabo kala duwan u maamulaysay dalal badanoo ku yaala bariga afrika oo ay ku jirta soomaaliya oo ay kulahayd gacmo gacmayn aad u xoogan t b l f iyo abiy axmed ayaa si weyn isugu dhacay ugu dambaynna waxaa dhacay dagaalkani xoogan ee u muuqda ini t b l f hadda laga gacan bixiyay قبل كتير يا حالاً دك قبل كتير إيا إن شاء الله جوا هي تبي الأفحو حل لجن اللي أود إسلام مركزنا جنت الله كوجرا عيسى دلك إريتريا يا غير كملد دلك إيطاليا إيا دور كجشيا وحاءنا دلك يا قرن إيطاليا إيو صدق كره تجريك أمن سيهن إن يجب هذين بيان إسلام مركزنا أود او على كسيس وعن دانو كاسي أو أن لا سهذلين كرين مستقبل كدم بإدك على قبل